waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo laba arrimood. Mid waxa weeyaan xog iyo warbixin sooyaalkii xisbiga kulmiye iyo shirweynaha iminka iyo majaraha uu qabsaday. Talabaadna waxa weeyaan tala soo jeedin ku socota hay-adaha dastuuriga ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyo shacbi weynaha. Markaan anigu iska waramo, waxaan ahay xubin xisbiga kulmiyaha noqday intii aanu xisbi noqon kulmiye uu ururka ahaa. Ma odhan karo waxaan ahay aasaasihii, laakiin madaxweynaha iminka waan uga soo horreeyey xisbiga kulmiye. Waxaan ahay xoghayntii guddigii qabaqaabada ee shirweynihii saddexaad ee xisbiga kulmiye ee 2014. Waxaan ahay xubin golaha dhexe ah. Waxaana ahay oo aan ka mid ahaa golihii wasiirada ee xukuumaddan dhashay. Halkan uma imaan inaan cidi jawaabo, laakiin waxaan sheegayaa true history, waa iga warbixin weeye. Marka aan ugu horreysiiyo xeerka xisbiga kulmiye, marka shirweyne la qabanayo, waxaa la magacaabaa guddi qabaqaabo. Guddigan qabanqaabada shaqadeedu waxa weeye oo keliya soo xulista ergooyinka metelaya xisbi weynaha kulmiye dacallada Soomaaliland, in la helo dadkii meteli lahaa xisbiga kulmiye inay soo xulaan muddeyntii shirka iyo madasha. Shaqadoodu waxay ku eg tahay intaas oo keliya. Shaqo kuma laha, doorna kuma laha, xeerkuna dhigi maayo inay kala saaraan dadkii qaban lahaa hoggaanka xisbiga. Waxaad arkaysaa halkaa inuu leexday majarihii iyo habdhaqankii iyo xeerkii xisbiga kulmiye intaba in laga tallaabsaday. Guddiga qabanqaabadu marka ay shirka qabtaan ee ay sheegaan in ergooyinkii xisbigu isku soo dhammaadeen, ayaa ay ku wareejiyaan shirgudoon laga magacaabay golaha shirka laga magacaabay markay ergooyinku soo dhammaadaan. Shirgudoonka shaqadiisu waxa weeye afar shaqo. Kow, in xeerka xisbiga dib loo eego haddii wax lagu darayo iyo haddii wax laga saarayo. Inay doortaan hoggaankii xisbiga ugu horreeya guddoomiyuhu, golihii dhexe iyo guddigii fulinta. Shirgudoonkana intaasaa shaqadiisu ku ekaataa. Sidaa darteed, in murashaxiin maanta guddiga qabanqaabadu kala saarto iyadan shirweyne la gaarin waa xaran. Waxay u muuqataa markaa xisbigii inuu u xoobsiibtay qaab keli talisnimaa. Arrinta kale, anigu waxaan ahaa xoghayntii qabanqaabada shirweynaha xisbiga kulmiye. Markii aanu shirka qabanaynay, madaxweynaha iminka oo ahaa guddoomiyihii xisbiga ee kumeel gaadhka ah, waxaanu ka codsannay in kharashkii shirka lagu qaban lahaa. Guddoomiyuhu wuxuu yidhi, aanu kharash maayo orda dowladda ka doona. Madaxweynahaanu u tagnay, madaxweyne Axmed Siilaanyo, wuxuu ma haya akoon ay ku jirto in laga fangareeyo shirweynaha xisbiga. Guddoomiyahaanu ku soo noqonnay, waxaanu ku nidhi shan kun oo shaqada lagu sii bilaabo keen. Wuu ka kacay, wuu ka gacan taagtay. In maanta 15,000 oo doolar lagu xidho qof sharaxan, isbeddelka intaa dhacay waad garanaysaan, waad fahmi karaysaan. Arrinta labaad aan idiin iftiiminayaa waxa weeye, xeer kasta, qodob kasta oo golaha dhexe uu ansixiyaa, haddii aan shirweyne lagu bedelin, wuxuu noqonayaa xeer. Waxaan idiin sheegayaa shirkii golaha dhexe aakhirkii 2008 ee ka dhacay magaalada Burco, waxaa madaxweynaha iminka oo guddoomiyaha
gudoomiye ku xigeen ah lagu qoray oo lagu saxeexay oo golihii dhexe gacanta ugu taageen inuu lagu wareejiyo gudoomiyenimada xisbiga maalinta madaxweynuhu ku guulaysto xilka madaxweynenimo. Sidaa darteed qodobkii xeerka ahaa ee golaha dhexe gacanta u taageen ee gacanta ee la saxeexay ee madaxweyne Muuse Biixi yidhi ilaa la saxeexo yeeli maayo, in maanta la yidhaahdo wax jira mu ahayn, arrintaasina waxay tusaysaa inay tahay marin habaabin. Arrinta kale aan doonayo inaan iftiimiyo ee xisbiga wuxuu ku soo caanamaalay habdhaqanka dimuqraadiyadda iyo awoodda suudhiirista. Waxaanu kula soconay oo ku taageersanayn, waxaanu ku wadnay rajo aanu ka qabno maalin maalmaha ka mida. Anigu hadda maanta nin taagan mihi oo doonaya inuu hoggaanka qabto, laakiin waxaan rajo badan ka qabay markaan arkay ee aan la soo noolaa habkii iyo hannaanka uu ku soo caanamaalay inaan maalin uu hoggaanka qaban doono. Waxa taa iska lahaa madaxweynihii hore ee aasaasaha xisbiga ahaa, madaxweynihii hore ma odhan xisbiga anigaa leh, wuxuu ababiyey in xisbiga awoodihiisa laysku wareejiyo. Waxaanu doonaynay intaa lagaga daydo, waxaanu doonaynay inaynu raacno dariiqii Thomas Jefferson, aasaasihii xisbiga dimuqraadiga ee Maraykanka 200 dheeraad ka hor sano ka hor, iyo George Washington. Waxaanu doonaynaa xisbiga kulmiyey inuu muddo dheer jiro. Waxaanu doonaynaa xisbiga kulmiyey inuu noqdo role model jaani siiya in ay madaxdu xilalka iyo awoodaha ay isu transfer garayso ama ay isu dhiibto. Waxaynu ognahay oo si fiican uga dheregsannahay dariiqa xisbiyada Afrikaanku ay maraan. Waxaan tusaale u soo qaadanayaa xisbiga hadda kacaanka Soomaaliyeed 6 sanadood ee Maxamed Siyaad Barre la mahadiyey. Kabacdi aasaaskii xisbigii hanta wadaa kacaanka Soomaaliyeed, waxa golihiisii saaxiibadiiha ay u soo bandhigeen inuu kala qaado madaxweynenimada iyo gudoomiyaha xisbiga, wuu ku gacan sayray. Halkaas uu waddadii halaaga qabsaday. Xisbigii udub oo aan odhan karo daahir yaala wuxuu ahaa odaygii dimuqraadiyadda, midka qura ee aan odhan karo way seegtay. Waxay ahayd shirweynihii loo soo bandhigay inuu kala qaado gudoomiyenimada iyo xilka madaxweynenimada, waa ku gacan sayray. Waana aaminsanahay maanta inuu og yahay in uu khaladaadkii uu galay ay tahay. Ka warrami maayo goobaha faraha badan ee dadkii xisbiga taageeri jiray isugu yimaadeen ee uu Muuse kaga ballan qaaday, madaxweyne Muuse Biixi uu kaga ballan qaaday inuu wareejin doono hadduu xilka ku guuleysto gudoomiyenimada. Waa badan yihiin, madalla badan bay ahaayeen. Sidaa darteed bahweyntii xisbiga kulmiye marka laga reebo dhowrka 110-ka bisha laysu geyn doono, waan aaminsanahay in ka badan oo ka midi inay saluug kala soo noqon doonto. Waxay u egtahay gabaygii Xaaji Siciid ayaan la halgamaagii weynaa ee ahaa rafiiq nima tihiin tala lagaa reebay, meelaan lagaa rabay in dhaalgalo lama sii raaco. Waxaan uga gudbayaa hay-adaha dastuuriga oo aan doonayo inaan tala halkan uga soo jeediyo. Waxaan uga horreysanayaa golaha guurtida. Waxaan leeyahay Ilaah baan idinku dhaariyee, ha xalaalaynina waqti aanu xaq lahayn madaxweyne Muuse Biixi.
maanta laba sanadood baa u hadhay chance buu haystaa uu ku qaban karo uu doorasho ku qaban karo maanta uu haystaa maalinta ay gaadho November 2022 ilaahay baan idinku dhaariyey hasiinina waqti aanu xaq u lahayn isu daaya shacbiga reer Soomaaliland ha ka guteen waajibkooda dastuuriga ah maalinta November 22 xisbiyada mucaaradkaana waxaan leeyahay ka leexda sunnaha uu maray xisbiga kulmiye inaad xisbiga aasaaso tahay oo xisbigaagu sii noolaado ayaa waxay ka fiican tahay oo aad xilkaba wareejiso oo mid kale madaxweyne ku noqdo nin kale ayaa waxay ka fiican tahay inaad xisbiga tiraahdo anaa lahoo iskaga sii fadhido oo dabeedna uu gacantaada ku burburo waa inaynu bedelaa dhaqanka anigaa leh anaa jooga waa inaynu ku bedelaa taariikh iyo legasi waa ninka siyaasiga ahi uu legasi iyo taariikh ka haraa waa in raadka uu sameeyaa ay noqdaan kuwa jiilba jiil u anfaco bahaweyntii xisbiga kulmiye waxaan leeyahay anigoo aan dhinac ka hadlayn anigoo ka hadlaya bowrami ilaa beligubadle ilaa bandarkii ood weyne buu hoodle ilaa boocane ilaa baran burco ilaa berbera buurta kala jeexan qubanaha la duudsiyey waa aragtaan halka uu maray ha isku ciil kaambiina oo fartiina waxba dhexdaha ka qaniinina wuxuu marayaa qaranku tajriibad inaynu muuse madaxweyne ka dhignaa maaha khasaare mu ahayn madaxweyne muuse biixi magacaygu waa suldaan magacaygu waa seeraar iskusi ayaan u hadallaa iskusina waan u libisanaa isku midna waanu nahay aniguse waxaan isticmaalaa samtel isagu ma uu isticmaalo samtel anigu in badan baan samtel ku hadli karaa balse isagu sidaa ma samayn karayo warma ahayn run miya waa runtay 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaashi bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah caadi maaho maxaad mar hore iigu sheegi weyday fikir hadal oo hadalin maalinta oo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Soomaaliland ama waa bishii oo dhan ku hadal $5 oo keliya Samtel, shirkadda dadweynaha.